بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي ونانسان وعاني دي لهان داد كان داوانا يوميالك سؤاد جوكتان كونا سؤاد وادا وارك يونيفرسر إحل لغا نويدين كاقا إمانا يا استودي سكويا لمقالة لندن وارك واحدين سو جيدنا يا آنيقو أهتلواي قوضا بادا وارك أغو دورونا وحاكمدا وزيركا قاشان نيقا الصوماليا إي مسوريين كلا ياكا قيب غالي حسكا مناسبة دمانين تقديدا كبادا الصوماليا دا قبرنا الصوماليا دا مسكينكا عنو قيري حدد للشي هويد الدأذة أوديك الدأذة ور أنت لو حيلان أو عيدن كصومالي أو يلين قدام يكون حقين كأنك أمنك يا جبر كشاب لا دوس يا كوا دعوة ما والحق رح أقول لك حري جاريجيسا وودينا شركة أمنك هولين أمنك وودينا قرحي هذا سيدا سو كلاه مع ندر هذا أوف تارجت كلو يقان أوف تارجت اللي راه هذا ماشي للربيع كم سيدا يحب الربيع وما نقولن مدعونا مع الجبرات كبود لأنه شر جرات كوكا بتم جرات الجرة ويا وحوا شاقين ما ملكي سو أي طلاب هذا كقاعد دونان عدي لقوه لول من شاشة هذا هنتدا مدعى يسو أن يمنا نكسب تجار يسو إن هتدا ولا ذي يقف وانت إسكا قاعد تكون ربط جوا واحد عيان معها وأنا جوان بنك جهر تاس هدي أي عدد تجرتنا طلاب تجار يغان madaxweena maamul goboleedka galmudug ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay kulamo oo magaalada Muqdisho kula soo qaatay qaar ka mid ah xubnaha dawladda federaalka Soomaaliya waxa waqti badan siinay in aan xiriirka iyo wada hadalka ee dawladda federaalka ay anaga iyo madaxdeeda ee dhamaan qaybaha hoggaamiyasha maartii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ee waxa baarlamaan gudoomiyaha madasha wada tashiga Soomaaliland ayaa wax aad looga xumaado ku tilmaamay in la joojiyo hawlaha TV ga Universal ee uu ka wada deegaanada Soomaaliland golkii ay ka bilaabatay maxaajirada Soomaaliga ee riwaayo maanta xaqiiqsiin loo joogay leedahay hebelo maxaajirada tirsi awood ee batrifshaha waxna ma adiga mid ta ku gashinay iyo wasaad baal xilay ama wariyayaal baal xewaaya anta aad iyo aad baan uga xumahay waan idinka taashadeenina malaf la cabsadeeyayna dheeraatina ma kuna lagu taageeray maamul sameynta gobolada Shabeelada Hoose Baa iyo Bakool ayaa waxa ka dhacay magaalada Muqdisho dadka u dhashay gobolka Shabeelada Hoose Baa iyo Bakool saddexdaas gobol waxa aad ma taqaana shir jaraa'idka u qabanay meesha inaan taageerno shirirka ugu socda baryahan gobolladaas oo daasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn sidoo kale qodobada kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintoodaba waxa daawan doontaan qadarka yar xayeysiisa kadib cadaaladu waa halbeega nabadda haddaan cadaaladu jirin nolol ma jirto si loo gaaro nolol iyo nabad ka qaybgal hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax banaan رئيس الوزراء دولة فدرالك الصومالية عبد الوهاب الشيخ أحمد يا وحى أوكاقيب قرية أكون لغو تاقير يا حكومة الصومالية إتمركا أن أيسوق بانقابسي وسارة كالوميسي دولة فدرالك الصومالية كوران كاس يا وحى لغو قبطي مقالة مقدشو وريهن سلمان جمال سعيد يا كاقيب قرية وربحنتنا إنو أغسودري كوران كان لغو تاقير يا حكومة إتمركا أن أيسوق بانقابسي kulankani lagu taageeray xukuumadda isla markaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda kaluumeysiga iyo qeyraadka dalka ayaa waxa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha dawladda federaaliga ee Soomaaliya mudane Cabdiwali Sheekh Axmed xubna ka socday xukuumadda mudaneyaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhamaan iskaashatooyinka waxana goobta igaga muuqday iskaashatooyin ka socda Puntland ka soo qayb galayaashii kulankani ayaa waxa maamulinayay kooxda deegaan ee wasaaradda kaluumeysiga iyo qeyraadka dalka iyadoo intii kulankani uu socday lagu jeexjeexay dhibaatooyinka haysta kaluumeysatada Soomaaliyeed iyo sida ugu haboon ee loo taageeri karo iskaashatooyinka Soomaalida wasiirka wasaaradda qeyraadka dalka Maxamed Barow Culow ayaa ka sheekeyay caqabadaha xilligan ku hor gudban in laga faa'iideysto qeyraadka dhex eegaga badda Soomaaliya iyadoo ay dib badan iyo infrastructure aan jirin wuxuu ahaa wax Alla waxay qaboojiyey ahaa dhammaantood ay qarimeen kaluunna wuxuu u baahan yahay in loo sameeyo qaboojiyaal in loo sameeyo warshadii barafka dhalimaysa
in loo sameeyo kii barafka jajabinaya markay doonta badda aadayso inay qaadato baraf. Waxaanu wasaaraha iyo madaxda qaranka ka codsanaynaa suuqii casriga waxaa degan maqaasiin ka dhigtay dad ganacsata sida ugu naqsaa badan looga baxiyo dibna loo dhiso suuqii casriga ahaa marka iskaashatooyinka kalluunka markay soo qabtaan meelay geeyaan ma jirto. Marka prime minister waxaan kaa codsanaynaa arrintaasi inaan sida ugu dhaqsaha badan aanu qaban. Badda Soomaaliya oo xilligan ay ka jiraan dhibaatooyin badan oo isugu jira kalluumaysi sharci darro ah iyo weliba kulaashada dadka Soomaaliyeed oo u cararaya dalalka caalamka ayaa madaxdii goobta ka hadashay ka dhawaajiyay, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in xilligan ay habboon tahay in laga gudbo dhibaatooyinkaasi lagana faa'iidaysto badda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kulanka soo gabagabeeyay. ilaa iyo in ka badan 600 oo nooc oo kalluunka iyo waxyaabaha kale ee badda noolaha ah oo ganacsi iyo qiimo weyn leh ayaa baddeena laga helaa sida literaturku sheegay. Way ka badan yihiin 600, laakiin waxaan rabay in ka badan 600 iyadoo sidaas aynu nahay baddeenna waa ku dhimannaa dad baa nagaga leedahay faa'iidada badan baddeennu way leedahay in yar ayaanu ka helaa balse sanad walba waxaan oga dhintaa duniyaha badda ku jira oo dadkeennu gaajo ka dhaxaaya iyo dagaal ka dhaxaaya badda ay ku leedaan kumaanta boqolaal baa nooga dhacata marka meeshii badda faa'iido badan intay lahayn baddii waxaa weeyaan mulkan mu noqoto mala dulbood bay nagu noqoto taas waa inaan bedelnaa oo baddeenna naxfiga ku jiraan soo saaraa oo aynu qaajinnaa dadkeenna ku dhibanaa. Ugu dambeyntii waxa ay xukuumadda ay ballan qaaday inay taageero dhinac walba ay siinayso dhammaan iskaashatooyinka Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan ageyga Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda Soomaaliya. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayay maalinta ciidanka badda Soomaaliyeed kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa xuskaasi ka qayb gashay wariyaheena Luul Xuseen Cilmi warbixintana inooga soo dirtay. Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegay 49 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay sanadii 1965. munaasabad lagu weyneynayo maalintaasi oo lagu qabtay xarunta dekedii hore ee duqda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenada wasaaraddaasi, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socday hay-adda nabadsugidda, saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa gaadhkacayaar ku soo bandhigay goobta lagu qabanayay munaasabaddaasi. taliyaha ciidamada badda iyo difaaca xeebaha dalka Soomaaliya General Maade Nuuro Ufurow oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada badda ay u baahan yihiin in laga taakuleeyo dhanka qalabka si ay u ilaaliyaan xeebaha dalka. Si aan marka ula soo noqono karaamadeenni iyo sharafteenni iyo cizigeenni waxay dowladda Soomaaliyeed ay dib u abaabushay in la dhiso ciidankii badda Soomaaliyeed. Alxamdulillah maanta waxaan haysanaa ciidan badeed lagu faani karo, dad ahaan loogu faani karo, walow qalabka uu nagu yar yahay oo aanan sideenni hore aanan ahayn intaan lahaan jirnay aanan weli gaarin. Waxaan anagu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa aan u ballanqaadaynaa haddii Ilaahay awood la ogolaado, haddii aan qalabkeen helno, inaan badda xaggeedii aan cadow Soomaaliyeed aan ka soo gelin. Intaas horta waa u ballanqaadayna haddii aan qalabkeen helno insha Allahu tacaala.
كليها عيدن كحوق دلك سوماليا سرية جوتو داهر آدن علمي أي أوهم بليي دمان عيدا مدى بد سوماليا إهلا دو دا إيا حاسس كو دا ماركا وور ريسا واحار ربا إنا نحن بليو إيا بقادين وشيديو عيدن كبد سوماليا إيا دمان عيدن كحوق دلك سوماليا ملك ستيو بيشوغان حسكا أن حسينو سندقوري دي أفرتين سقال سقالات عيدن كبد سوماليا عيدن كبد سوماليا سيقار واحان ليه حن بليان دين ليه هاي حنبلي يعني ذي ليه هاي وحن ليه هاي سنة كسنة كحية وحن كل شيء إنه مل مشان كقروح بلن كس كقروحون إنه كحفل الذي إنه بان إلهي وكل شيء هيا. وقدم بين وحن مناسبة الصحري وزير كوزارة دجاشان ديجا وحن وجو باقي إن عيد ماذا أي حل إسكساران سيدا يوسف إلى هاين أمان كحبة هذلك الصومالية. وإنا ودن كان أجهادنا قبل الصومالية مسكين كأحنو كجيري هذا الشيء. هويد الدأذة أوذيك الدأذة وارأنت أنو حيلين أو عيدن كصومالي أو حيلين هدا أنا كبركان نقول أن دد أمدي وحيلين هيا أما إسبارة أوليجنا هيا أما قبلية كفسنا هيا ولا ليالو أرنتاس أنا ما لها إذن كسمين إنسان لكن دد توتة قاتة سمينة أذيك الدنقة مركا إسكعلي أذيك الدنقة كل الشقين سراكيش ما لحظة كا عيدن كا إنا وحبيان مكرنتي وإذن سلامة مر لباد وح إذن لا هي إنسان تقول فرت السجالات ciidanka badda waa idinku mahadcelinaya ciidamada badda Soomaaliya oo dawladda ay dib u bilaawday aasaaskooda ayaa waxa ay howlgalo amaanka lagu adkeynayo ka fuliyaan xeebaha ku teesan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho Hussein Cilmi Universal TV Muqdisho gudoomiye ku xigeenka dhanka amniga ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ku dhaawacmay walxaha qarxa oo lagu xoreeyay gaarigiisa kaasoo ku qaraxay mid ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho هدبا غوبتاس ايا واحا تكتا وريهينا هاني حاجي محمد واركنا كسو درتي دومي كوحيغانك حق امنيقة اي قبل كشابيلا هوسي احمد عمر محمد او لو يقانا مودانا ايا داوح كسو غاري قارح ماانتا لوحرة غاريجي سحيل اومر اي ميدك ميداه ودوينك مغالا دو مقديشو قارحان ايا ساوين لغو دوميها لغا قويا ميدك ميداه لويسا اسلمار كانا داوح فضود او كسو غارو قيواها كالي اي جركيسا مجرتو شخصي كالي او وحيالا اي كسو غارتي غوبتو قارحا كدعي وحانا هاتن قو دوميها لغو دوي ويا اسبتال كمدينة سيدو صحافظو شيغي افيينك قول كبنادر محمد يوسف عثمان hadan maanta waa ogtiin waxa ka dhacay gudoomiye ku xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose in baabuurkiisa ay waxyaabaha qarxa ugu soo xireen oo asagana ku dhaawacmay isbitaal Madiina ku booqanay caafimaad oo rajaynayna asagana marka waxyaabaha ay dirayaan fariimahaas ma aha kuwa cabsi gelinaya ama joojinaya hawsha adag ee hay'adaha amniga ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waa wadeena shirarkeena amniga howlaheena amnigaan wadeena qaraxyada sidaas oo kale ah macna darada off target loo yaqaan off target la yiraahdaa meeshi la rabay sida wax u rabeen uma noqonin dhinaca kale waxa isagana qaraxna uu ka dhacay xaafada Biixaan ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir qaraxan ayaa ahaa gaari walxaha qaraxa laga soo buuxiyay oo la dhigay wadada dhinaceeda waa kan gudoomiyaha degmada Shibis oo arintaas ka hadlaya maxaa maanta meeshan ku fashilmay qarax macnihiisu aan fahmin ujeedada laga leeyahay taasina waxaan ku macnaheena inuu yahay mid fulinima maxaa yeelay hadda ujeedada loo qarxiyo ama waxa uu qarxay waxaan u qaadanayaa inay tahay qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho maxaa yeelay sawir kale hadda laga doonayo meesha ma jirin waxaa ku dhaawacmay ilmo yaryar oo meesha iska joogay wax dhibaato hadda dheeriya ma lahan laakiin waxaan aad uga naxsanahay in loo qaato in la yiraahdo Muqdisho nabadgelyo ma lahan haddana loo adeegsado qaraxyo macno la'aana marka waa ka xumahay dhibaatada maanta dhacday warar kale oo aynu ka helno degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan hadda ururka Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay maanta qarax gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyay sida warbaahinta u sheegay taliye ku xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan Colonel Maxamed Amin Aadan han Xaji Maxamed Universal TV Muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe waxa uu kaga hadlay in maamulkiisu ay talaabo adag ay ka qaadi doonaan cidii markaasi lagu helo luunsashada hantida sida warbixintan uu ku soo diray wariyeena Najib Cabdiweli Cabdixiis oo ku sugan shirka jiraad ee maanta qasriga madaxtooyada dawladda Puntland uu ku qabtay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali gaas oo si gaar ah diirada ugu saarayay in dawladdan cusub aanay marnaba aqbalayn cidii luusatay hantida dawladda isla markaasna cidii ay ku cadaato in ay luusatay hantida dawladdu talaabo degdeg ah ay ka qaadi doonto
madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlayna waxa hadalladiisi ka mid ahaa. Xarawa in kaloo inaan ka hadlo oo muhiim ah oo muhiimad gaar noore waxa weeye hantidii dowladda wareejintii waa ay dhacday. Waxaa jirta marka in meelaha qaarkood la moodo warbixinta helayna ay tahay in ay maqan tahay waxyaaba yaryar oo hanti dowladeed oo ka mid tahay gaadiidku ka mid yahay. Waxaa rajaynayna markaan rabnaa u sheegno hantida dowladda waxa dowladeed qof hanti dowladeed si khaldan u haysan kara nama uu jirayo mana aqbalayno. Marka waxaan rabnaa ciddii markaasi ay hanti dowladda ku maqan tahay oo haysaahay inay soo celiso ayse u gasho diiwaanka iyo hanti dhowrka dowliga. Waxaan ballan qaadna ugu horreeya waxay ahayd in la ilaaliyo hantida dalka. Ma dhacayso annaga mana naga suurtogelayso in hanti dowladeed leeyahay qof inta iska qaato ku nabad galo. Wax dhacaya maaha, waana go'aan baan ka gaaray taas. Haddii ay cadaato ay jirtana tallaabo degdeg ah ayaa qaaday. Ageesta kale madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay in shacabka reer Puntland ay ka qayb qaataan kobcinta isbeddelkan cusub ee ka bilaabmay Puntland, isla markaasna ay bixiyaan lacagta cashuuraha si dhaqaalaha dalku u kamo. Tan kale oo aan inaan markaan ku xoojino maanta waxa badan baan ku hadlaynaa ajendihii golaha wasiirada ay ugu horreysa xaaladda dhaqaale ee dalka. Waxyaalaha soo baxayaan waxa weeye haddaan rabno isbeddelka aanu ballan qaadno inuu hirgalo ama ha ahaado mid dhaqaale ama ha noqdo mid ijtimaaciyahe ama ha noqdo mid horumarineede, waxaa lagama maarmaana marka in dakhli la helo oo dadku dadweynuhu ay canshuurta bixiyaan una arkaan in canshuurtani ay tahay waxa ayagu ay raadinayaan, isbeddelka ay raadinayaan niiniskii amase dariiqii loo mari lahaa oo lagu heli lahaa ay tahay. Waxaan ballan qaadaynaa wixii jira oo hawl dowladeeda wixii jira oo macluumaad dowli ah inaan dadka la qaybsano si markaasi dadweynuhu fikirkooda iyo aragtidooda ay la qaybsadaan madaxda dowladda, wixii khaldanna ay noo sheegaan, wixii saxanna ay nagu taageeraan, wixii isbeddelkaasi iyo horumarkaasi ay ku gaari karnana ay ka qayb qaataan oo ay nagala qayb qaataan. Shirka jaraa'id ee maanta madaxweynaha Puntland uu ku qabtay qasriga madaxtooyada ayuu kaga hadlayay sidii xoogga loo saari lahaa hantida dadweynaha, waxa uuna shirkani ku soo beegmayaa xilli maanta madaxweynaha Puntland uu kulankii ugu horreeyay la qaatay golaha wasiirada cusub ee Puntland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal. Kaasi wuxuu ahaa waryaheenna Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo kasoo warramay jiray magaalada Hargeysa oo haatan ku sugan magaalada Garoowe. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cawaale Qaybdiid oo dib ugu soo laabtay Gaalkacyo ayaa waxa uu sheegay inuu kulamo wanaagsan uu kula soo qaatay magaalada Muqdisho siyaasiyiinta ama mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, sida warbixintan uu ku soo diray Liibaan Cajiib Xaaji. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo lagu soo dhaweeyay wafdi hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid maalmihii ugu dambeysay howla shaqo ku joogay magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay xubno ka kala socda labada gol ee dowladda iyo qaar ka tirsan bulshada ku nool deegaanada maamulka Galmudug, isagoona mid u gacan qaaday shacabkii ku soo dhaweeyay garoonka Gaalkacyo. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa intuu ku sugnaa magaalooyinkaasi waxa uu kulamo kala duwan uu la soo qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada hay-adaha qaramada madoobe. Intuu ku sugnaa magaalada Muqdisho ayuu sheegay madaxweynaha inuu kulan uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay kala hadleen sidii maamulka Galmudug loo taageeri lahaa iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiis ay gaareen labada dhinac. Dhibaatada guud ee Soomaaliya ku soo dhacday ka sokow dowlad goboleedka Galmudug ma aysan lahayn waxyaabo badan oo laga rabay nidaamka dowliga ah inuu yeesho, ama ha noqoto dhismayaasha dowliga, ama ha noqoto wadooyin, ama ha noqoto horumar kale. Marka joogistii halkan la joogaa waxa weeye waxaa maqnay wax badan oo aan bulshada caalamka ama dowladda federaalka aan maaragtay aanu islahayn xaqda loogu leeyahay inaysan iraan. Sidaa daraaddeed waxaan waqti badan siinay inaani xiriirka iyo wadahadalka dowladda federaalka iyo annaga iyo madaxdeeda dhammaan qaybaha hogaamiyaasha maarata madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, quwa baarlamaan, xukuumad, dhinac walba inaanu wadahadal ballaaran oo inaan meel wax isla dhigno. Muxuu ahaa dalkaana naga dhexeeya
دولت فدرال كانوا وعنكم ابنائي دولت قبرية صومالية كتير ولا قنسية مركة وحن نقدر حيانا كولا هذا النوع qayb jiido hadal kisasi wata ayaa sheegay inuu meel gabagabaa uu marayo howlaha lagu balaarinayo maamulka galmudug laguna gaarsiinayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya dhameystirkii shuruudihiina ka tabay ee ahay muxuu ahaa inaanu la midowno walaalaheena kale ee reer galmudug ee dadka nala ah inaan la midowno waxna la yeelano لا تشنو اسكن نمادنا أردت أسوى أربا صومتي هدنا أرجين يبي إلهي إبنو وحي مريسا ميرك بيقراء سلوة أكاتي لعنين تايونا بن عجيب حاجي تيفيق يونفرسل مقايدة قال كعيو قدوميها مداشا وضطشيغا الصومالي لان حسن قوري جامع ايا واحا اوح لغا حمادة كتل مامي إن تيفيغا يونوفيرس لغا جوجيو إنو كهول غرو قودهان ديگان دا سومالي لان سيدو كلاوحو كهد لأي قدو بكلو كسابسان سومالي لان هدبا وريهنا جميلة حسن قرون وقد كترافك كو ورئيستي ايا واحا ويديسي أما سؤاشو غو رئيستي ويديسي ايا هايدا محاكيناي إنو قبسو من وايو شركة ودا تشيغا غرن اي مركازي كيقيب قليلا هايان حزبية دا معاردك اي حزبية كلمية ما هدبا سؤاشا سي سؤالك لابا إسوك الجواب ايا وحوكو بلابا يسيدن waa xubin oo muranka waxa dhaashay dooto baarlamaanka haya aya sooni maalmahan ba taasi baa waxay inagu isku kulaaday taasi waxa la dhisay hoos dikan dib loo dhigo oo loo fayinta kan kan WHO waxa uu si jawi la dagayo laakiin waxa la faa'o kale oo dhaay ma jira maxay ku saabsan dooto baarlamaanka dad baran kuma akulo walaal soo dhaafay ku saabsan isbedel xawaasa iyo xawaasaad iyo isbedel lagu sameeyay ayaa dood adag ka raad ku kulay ka dhawaatay baarlamaanka dhexdiisa waa waliba la fariiday fragmentoyin waxa ku qoray inuu isaan ay ka soo qabtay in muranka soo siyaasado alfaas shaqadii ma toorti waxa ka taagnaa muhammad bakr taagnaa ma allah subhanahu muhammad waxa baarlamaanka iyo xariirinta iyo madaxweynaha ee gobolka waxaan la soo waxa dhabaa oo kan ayaan la jirin odayaal xilow la ii sheegay in kastoo magaalada haynin in si dayay ka hadda ma hubo laakiin waa jireen oo dadka oo la wada xiray oo iyo xawaye shaqaalaha ka dhacay xaafad xafada dadka ka mid ah maxaa lagu xalay doodaasi baarlamaanka iyo banaanbaxyada ka xalay ka dhacay magaalada Hargeysa haa dhinacyada baarlamaanka ee dood ka dhaxaysan aanay mid la safarin iyada faraha ka baxdo ay ku akaato kuwan hal hawshii iyada laga sugay iyada ay tahay baarlamaanka inuu toban qodob wax u yidhi maahan baarlamaanka dadka aan midowna ma dhigin shaqo ay leeyno qasna waxa ka soo jeedinaya in xukuumadda iyo faraha ka qaado u deeso wakiilada iyo hawshada ku tan si ay u hawlaan isla wakale xalmo diyaar u doono waa tahay in adag iyo madaxweyne Siilaaya waxaad in muddo aheydeen dad isku siyaasada laakiin iminka waxaad moodaa in xirguf siyaasadeed oo kala fogaasho ay jirto taayana maxaa sababa way waafoon muddo dheer baanu siyaasadda ku jiray jabaabina sana baanu wada ahayn muddo dheer waliba aan gudoomiyaanu ahaa lagu jiray fariinta kamid ahaa go'aan xakamid ahaa markii dambena kulmiyaanu wada ahayn oo fadhi badan ee ragii aad ugu ololeeyay baa kamid ahaa waxyaabahaan ka aqoonay waxa weeye barnaamijka aanu ku ololeynay aanu ummadda u sheegnay iyo wixii aanu hawsha usoo galay xagga ka dheer loo soo galay dalka iyo dadka uu burburayn waxay ahayd in nidaam ka duwan nabad maxamed siyaad baxay uu ka dhasho nidaam xisaabtama oo ku xisaabtamo qofku wuxuu qabtay iyo waxaanu qabanin oo aan qofa ku xisaabtamin iyo cidda uu yahay iyo halkuu ka yimid iyo midabka uu leeyahay inaanu wax u xisaabtamin meel uu u sugan yihiin dadku ay xaq iyo waajib siman u leeyihiin inay nidaam ducaankaasi dhismaabo ay wixii aanu soo dagaalanay wixii aanu iska iyo u rugnay taasay ahayd
wixii aanu ololeyn taasay ahayd wixii aanu mudan yeelay dadka soo sheegay taasay ahayd ayaan daro odayaana saaxiibkaan markuu meesha fadhiistay wixii aanu ka filinay waa ka weynay sababtu waxa ay tahayba taasaa keentay markaa inaanu kala duwan namiska muhabnimaad waa taha ugu dambeyn adigu ka gudoomiye ahaan sideed u aragtaa xayiraadda ay wasaaradda warfaafinta ee somaliland ay kusoo rogtay telefishinka caalamiga universal inuu ka howlgalo guud ahaan deegaanada somaliland aad iyo aad baan qaadi inay tahay u arkaa inay qalad tahay baanu arkaa universal iyo mid kastoo waynu dhaafnay technologiga waaba dhaafay meel xad la qabto imika hargeyse haddii sawirka analyska arkayna codkaygu waa ka baxaya waxyaabaha midhaha aan ka hayo dagaalkii aan soo galay maxamed siyaad barre iyo dowladda iyo dowladda aan kula jira waxaa ka mid ah oo kow ka ah afkaygu iyo adikaygu anigoon cid wax yeelaynay madax banaanaadaan marka waan ka xumahay waan ka xumahay dalkii aan usoo halgabay waan ka xumahay intaasoo tol iyo saaxiibada ay u dhinteen in la yidhaahdo maanta hebel hadalkiisa lagama dhegsto waxaa galo igu qosol leh waxa laigu dhisho waayad ayaa laga sii daayey universal baa lagu qabsaday baa laigu leeyahay mashiwaadana baan daawan waa jeclaan lahaa inaan daawado baasud waana daawan doona haddii aan la idmo aad iyo aad baan uga xumahay aad iyo aad baan uga xumahay gobollada waqooyiga waxaa lagu tilmaami jiray meel suugaanta lagu kaftamo oo lagu tilmaami jiray suugaanta lagu kaftamo oo soomaalida waxay odhan jirtay shimiro lagu codkeed bay cidaa shuwaadahana ilaa iyo maxamed siyaad barreti ka horreeyay midaba shuwaada waa lagu dhigi jiray waana lagu cajiri jiray waa lagu canjiri jiray amase waa lagu jiri jiray waa ayaan daro dalkii ay ka bilaabatay maxjaajilada af soomaaliga ah riwaayahu maanta hargeysiibal jooga la yidhahdo hebelo maxjaajilaa tirisa awadeed baa telefishinka wax dhama adiga liftaa ku gaajinay iyo warfaaf baa laxinay ama wariyayaal baa laxinay waa ayaan daro aad iyo aad baan uga xumahay waan idinka kacsadeynaynaa qaar ka mid a ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa waxaa tababar aqoontooda kor loogu qaaday looga furay magaalada muqdisho wariyaheenna maxamed cabdi caynta ayaa ka qayb galay munaasabadaasi tababarka ciidanka loogu furayey warbixintana halkaasi inooga soo diray ujeedka munaasabadan ayaa ahayd mid tababar loogu furayey qaar ka mid a ciidamada booliska soomaaliyeed tababarka oo ku aadanaa habla dhaqanka dadweynaha iyo xog ururinta waxaa tababarkaasi gacan ka geysanayay tababarayaal ka socda dowladda dalka talyaaniga iyo saraakiil ka socotay ciidanka booliska amisom waxaana tababarka ciidanka looga furay iskool buluzi ee magaalada muqdisho xafladda ciidanka booliska soomaaliyeed loogu furay tababarka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda federaaliga dalka iyo saraakiil ka socota ciidamada amisom ugu horeyn waxaa munaasabada tababarka loogu furayay ciidanka booliska soomaaliyeed ka hadlay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal cabdixakiin saciid saacid waajibaadka ciidanka booliska waxaa weeye in kor loo qaado aqoontooda si ay qayb weyn uga qaataan dhinaca shuruucda iyo amniga taasaana keenaysa in qof walba boolis ka mid yihi tababarka iyo uu maro hawsha loogu talagalay si uu hawsha soo gudto waxay hawsha booliska waxay u dushaa number one amar qaadasho talabaad fulin ta saddexaad wargelin ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gunaanuday wasiirka amniga qaranka cabdikariin xuseen guuleed in tababarkani uu keeno isbeddel ku yimaada ciidamada tababarka qaatay isbeddelkaas oo noqday isbeddel la taaban karo isbeddel midadhal ah isbeddel wax la taaban karo kusoo kordhiya la dhaqanka bulshada la dhaqmayaan iyo dhexgalka bulshada ay dhexgelayaan taasoo faa'iido weyn ku keeni doonta olgudashada iyo holmaameedka ciidanka booliska soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in tababarku noqdo tababar guulaysta ayaan aad iyo aad u rajaynayaa aad aan u mahadsantihiin maxamed cabdi caynte telefishinka universal magaalada muqdisho kulan lagu taageerayay maamul samaynta gobollada baay bakoor iyo shabeellada hoose ayaa waxaa lagu qabtay magaalada muqdisho kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolladaasi hani xaaji maxamed ayaa warkan mar kale waxay nooga soo dirtay magaalada muqdisho iyadoo shalay magaalada beedhowo uu ka dhacay shir la doonayay in maamul goboleed loogu sameeyo gobollada baay bakool iyo shabeellaha hoose ayaa arrintaasi kulan lagu taageerayo waxaa gudaha magaalada muqdisho maanta ku yeeshay siyaasiyiin culimaawadiin iyo dhalinyaro kulankan ayaa sidoo kale lagu soo dhaweynayay dastuurka cusub ee loo sameeyey dadka degan deegaanadaasi mas-uuliyiintii madasha kulanka ka hadashay ayaa intooda badan wejiyadooda laga dheehan karay farxad aada u weyn iyo sida ay u taageersan yihiin in maamul goboleed loo sameeyo dadka degan gobollada baay
بكل إيشو بلا هوسيب وحان هذا لدو دي كمي دهاسي دهتان وحا آد يو آد سلان بلاران ادرا ورباهنتا دادك سومالي يدورن دادك اردشي قبل كشبال ده هوس باي يو بكل سدح داس قبل وحا آد ما تغانا شرجرائدك وقبلنا ميشا إنا تاقيارنو شرر كأوغو سعودي بريهان قبل داس أو معمول إن لغو سمعي لغو ترقالي ودن بيستي أضيالك إيو سياسيين تا إيو هبينك كل ددك ميشي جوغو وحاوو هنباليين إنا هنباليو هنباليو تاس أو لسمعي عالمي دي متقانا ديگان ندا سيدح دا قبل معمول لغو رسال لها وحان سعود وينينا تستور كله سمي سدحة قبل باي بكل يشبه لها هوسة يعلن كله سمي أضياش جو أنكاس جاري إن الكسود وينه هوش أي قبتن هر أي أسي ودان وأي سي جي جيان ودت كدي بوهشيسين أي أسميان دناها أمد الصومالية نلاقي شقيه شركان هرتمان توساسو كساب سيني هاي بركلون كاسو لغو تاجر أيو مامولك لوغو سمينا يسدح ذا قول مقالة ذا بيت لبو دستور كي لغو أنسيحيي يوم حالي راه العالم كي لو سوري وحان إله إذن كي سكر جينينا إنو كل ما ذا سيقول أنا حاجة محمد ينفرسل تي بي مقدشو حافيس كا عافي مات كا إدق مدى دولو أدو قبل كاليبان دولة دا ديغان كا صومالي دا إثوبيا ايا وحا وشيغيون ودادال اوغو جروسي دي مركاسي وسين لاي اديق وناكسن اددك ديغا ديغانا دا هوسي مادا ديغ مداسي دولو ادو وريهين احمد كابي ايا وركاسنا انو صدري ادك اي ديغ مدا دولو ادو او كترسن قبل كالليبين ايا وحو كمي دي حافيس دا هور مرنتا وحانا سانت كان ودن بيسي نتيجون فعان اي كان مقدان اديق سين تا بلشد عافمات كا اي لوكا فوق اي حولاقتي اي بيرلي دا اي هوسي مادا ديغ مدا دولو ادو او كترسن قبل كالليبين سيدا ورباين تا او شاقي كسوما حافيس كا عافمات كا اي ديغ مدا دولو ادو مر ورباين تا حافيس كيسا وغو رمي كان وربحي وحقبت كا حافيس كا غانا سانت كان ودن بيسي وحانا كلو كسوما او شاقي اي نتيجون فعان اي كان مقدان فدين تا عافمات كا ريقورا لحي طبق حدمود كاسو توبرادا لحي طبق حدمود افدين تعافماتك لقارسية قويسسك سنترادا اتولين كوسمادا دقمادا دولو عدو تاسو هاتن اي كودق من اسلامكا نسوتو ساقو حرينهين حرومها عافماتك اما هل سنترادا اي هل سبوسيدا قويسمادا حفيسك عافماتك اي دقمادا دولو عدو سوطان يو افن هل سبوست ايان لين هاي افن هل سنتر مان لين لمان تضو بمركو وفاكشنال ما داو ورداغا ماركتي قاد وين يعني بقى حديث قاد بقوين تايو ويكلو كفوقين وحطا لان لان اي سارفس لابا امبلاس نوان لان اي ماركتي عندي ديب كوكارسين وهي ينك ماركتي انت بدا نوان يلا فوقو فوشو سانو قصو قادم مركو احيابا قالوا لقبتو حكومة دي ماركتي اللي حتو بانك احرمو ماركتي سي لو فلين لها سلطنكي افرت حلس بوست يا أفتح السنتر بقى تدي جدا بحنا قوات يا كمدا مرجع كتبت معهم وحن قوانا شقين كنا ناقص كتر جوين السنتر ده ما يكلف جوين ومت بقول ما يكوي يلا مك على السدي صوفتو كل صوتو لحتون كحرمة سفي عم بلوغ فيليا دكمة ده نالوغ فيليا أو قبل جدا نالوغ فيليا تمام مال كستاير سبسط فيها نالوغ فيليا هو يمكن ان تكون dadka qaba cudurka juudaanka ee ku dhaqan magaalada Baladweyne ayaa waxa la soo dareystay xaalad adag oo dhanka nolosha ah ka dib dhibaatooyin uu geystay cudurkani hadaba si aan wax badan ugu ogaanno xaaladda nololeed ee dadka la xanuunsanaya cudurka juudaanka ayaa waxaan booqday halka ay kaga nool yihiin degmada Baladweyne qaar ka mid ah dadka waxyeelada uu geystay cudurka juudaanka ayaa telefishinka caalamiga ah Universal kaga warbixiyay dhibaatada uu geystay cudurkani iyo muddadii uu hayay فانكي مركز احد عقود سام بعدن واخو لا لا حتى ويسنا ساسا دا ايرا ما سام سبيرا اسكو كل غلاجي
socodkii ma socon kari wax ma qabsan kari marka waa inta xanuun toban sano adeeba wax kastaan dareemaa xanuunaan dareemaa korka dhan maraa kog ii noqonaa oo maa seexa karina cawada dhan galaan galanaa aan kastoo xumaan ahay qabanays oo xanuun daawooyin ina nala siiyo waxaan cunna ina nala siiyo ma keensan karno nimanka barkood sawaa wax ma haysanno ina noola kaalmee noola daaweeyo saanaan rabnaa waxaan cunnahay ma haysanno hore waxaa laga qaadaa sida ugu badan biyaha aan nadiifka ahayn oo wubiga biyahaasaa dadka wubiga jiikiisa degan sidaas dhibaatada ay ka raacday marka hadu wal kuu dana jirka uu ku xanuunayo kabaawiyo ood wax fahmaynin adiga dhan waa isu qiisaa waxa dhan jirka dhan saas wada tixiraa ku galayaa dhibaato weynaa meesha ka taagan sidoo cabdi xaanshi waa horjoogaha dadka la dhibaataysan cudurka juudaanka waxna uu sharaxayaa dhibaatooyinka cudurkani juudaanka iyo weliba calaamadaha uu leeyahay cudurkani cambaartaasaa markaa laba qayba midna jirka ay kasoo ay dushiisii kasoo baxdaa midna jirkay la siman tahay marka qofka waxaan testi aan ku sameynaa dareen malaha qofka haddii uu libros yahay dareenka ka tagaya meeshaas oo cambaarta leh cudurka markii uu sii weynaadana wuxuu galayaa lugahu galaa gacmahu galayaa wax gargaara oo hadda oo ka jawaabay oo intaan hadda aan dadkan aan xuquuqdoodaan u raadinaynay waxaa runtii centerkan horto ugu horeyntiisiba aasaasay maamcaasha foundation ayaa samaysay oo aasaastay hase yeeshee waxayna soo dhiibtay xoogaa dawo ah ayay soo dhiibtay dawadaas oo weliba oo aan saas aan u badnayn ayay soo dhiibtaa dawadaas oon badnaynan hadda aan dadkii aan ku celcelinaho siyaynan ogo in xataa dadka oo hadda oo ugu dhibka badan lahaana siinaa wallaahi waad dareemi kartaa oo sidaaba hadda aad bukaanka ka maqlaysay waa dad bulshada inteeda kaleeta ka faquuqan waaye cabdiweli xuseen tawakal kulan lagu xalinayay khilaaf soo kala dhexgalay maamulka ardada ee wax ka barta dalkaasi uganda ayaa wax lagu qabtay safaaradda soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi uganda waxaana ka qayb galay safiirka soomaaliya u fadhiya dalkaasi warkaasna waxaa magaalada kambala inooga soo diray waa wariyaheenna cabdifitaax jaamac mire kulankan oo ahaa gabagabadii kulamo gaargaara u socday madaxda safaaradda soomaaliya dalka uganda guddoomiyaasha ardayda soomaaliyeed ee jaamacadaha dalka uganda qaar ka mida bulshada soomaaliyeed ee ku nool dalka uganda ayaa waxaa lagu soo afjaray maanta khilaaf soo socday muddo sannad ah oo u dhexeeyey ardayda soomaaliyeed ee dalka uganda kadib markii ay doorteen ardayda laba guddoomiye kulankan oo lagu magacaabay guddoomiye kumeelgaara faysal axmed maxamuud ayaa waxaa ka hadlay madaxda safaaradda soomaaliyeed ee dalka uganda qaar ka mida guddoomiyaasha ardayda iyo xubnaha matalaya bulshada soomaaliyeed ee ku nool dalka uganda hadalladoodina waxaa ka mid ahaa waxaa marka jiri jiray dallad isku xirta ama ambarela ama dallad isku xirta jaamacadaha ardada iyo hay-adaha kaleoo sida safaaradda muxuu ahaa ay la shaqaynaya isku xirta sannado hor waa noo shaqaysay sanadkii hadda u dambeeyey ururkii u dambeeyey nooma suuragelin isla ururkii urur bedela inaan dhisno asbaabo jiray iyo duruufaha maanta soomaaliya ay ku sugan tahay guud ahaan gudaha iyo soomaaliya fasir kale uma noqonhayo taas waxaanu go'aansanay in mudane faysal axmed maxamuud oo ah guddoomiyaha jaamacadda international health science muddo ku meelgaar oo dhan hal sano ka bilaabanaysa 7 february 2014 ilaa 7 february 2015 inuu noqdo guddoomiyaha midowda ardada soomaaliyeed ee dalka uganda waa ninkan waxaanu kaloo isku afgaranay in mudane maxamed axmed warsame shirdoon oo ah mas-uul u soo shaqeeyey ardada soomaaliyeed hayaan dukumentiyadii saxda ahaa ee ururka midowda ardada soomaaliyeed oo horteeda fadhiya in uu asna ku wareejiyo maantay halkan qaabkii ururka
سفاردو سفيرتو ميجا سنو وي اخبى شيء انا سفاردو كديريسا هذا من شيء نوع كستا او بولشيت ارما بولشيت اس اس كان بلاكو نور هانا وطر ان السفاردو ارددت تحدي وقت سفرار وكشخايدا اما سيستم كالديري كشخاينا ان السفاردو دولتا يوغندا اي سفاردو ابي هوي وتا جاليه الصومالي ده هل كان جوكتا ان قفكاس اي سفاردو لتكسدو تشرعي هل انت لو سوف جري مانتا سفاردو الصومالي ده دالكا يوغندا ايا وحين نقونيسا خلاف كوغو هري حاليان سفاردو الصومالي ده دالكا يوغندا يبلشدا كالي اي كودقان دالكا يوغندا عبد الفتاح جامع يونيفرسال تي في كامبالا يوغندا حفلات أي سو قبان قابيين جالية در رير بودلان ايكو داقان مغالة دا سانديياغو اي دالكاسي مرايكان كا ايا وحيكو تاقيرين مدحوينها اي مدحوينها مدحوينها كوحاقان كا عصوب اي بودلان سيدا واربحان تن عكوسو دري وريه نا سكرية ايضان عكوسو غان سانديياغو جاليد الصوماليد بودلان إيه مجالدة سان دييغو قبل كاليفورنيا وحي قبتين حفلات آل لوسو أغاسمي أو لغوصو دويني إسبدل كمامول كدولد لغوصو دويني إسبدل كمامول كدولد بودلان حفلات دا يا لوغوهم بليهي مدحوينها عصب بودلان بروفسور عبدولي محمد علي قاس كحيين كيسا عبد عكين عبد الله عمي إيه قدوميها بارلمان كسعيد حسين مدحوين كحيين كدولد قبلات كبوتلان عبد عكين عبد الله عمي ايا اوح ومهد عليي جالي دا صومالي كودا قان مقالة سان دييغو او اسنا هوري او نولان جري بلق الوالدين باهي تسالي من نوب باهي هاي بس من نوب باهي هاي اغيري من نوب باهي هاي ولسقي من نوب باهي اكتبت للها ان ولا ليالو وحبطل بين الشكرات دي لعلمي دي اللي تسالي من نوب والله وحرمي شو يا فاح ايش يا توفاني حلقا قصدي يعني علمنا له اطالوه ان بس متصل اياله حلقا بو فير راف هي انا فجدتي وانا استمعنا يا حلقا بو هو وقت مهور قليل يسي اللباب يما استفحات قاد يا قاد برمي السلام يا سيقارة عن أفيري مركي عن أركي عبدول الدولدة مركو سميني معني وين أوسو فانتسيني فرولة سيدا شرفت له وودي بحلكا يسيدا عدولو قاتل وحكومة تني وقت جاء عدنا 1967 أو كله سيدا شرف له إن ومركي لبعض بينو أفريقيا لنا وين كجور إني أخنتها أنا دوب بنحسن على ما تهون مركنا يقول لك قالي أو أه علشان مثلا إيست أفل كوردن عن كده يعني أو أه سي أدو قيمة بدن أو كرسوني لا أو شعاعي لا أو رسبكت لا إني حبك هو كلا قاتي رأي هو ولد لك شو كل دول ولا يا فهمت يا جيس قلت لما بكرا عبد الرحمن فرولة أو عبد الله إنسان أنا لبادي دولة دول أو خلانا صار كرتاي خلانا سيد جيسي أو وناجي يا شرفت يا قيمها صوماليات waxaan ku jiraa taariikhda aan la ilaawin inoo sameeyay ay soo Soomaaliya sharaf ku ah aan doorashadii transparentiga ay oo ka dhacday Puntland oo caalamka oo dhan laga fiirsaday doorasho hal adigu kala raayay taa waxay idin muujinaysaa labadooduba inay ahaayeen laba hoggaamiye mar walbana Soomaaliya hoggaamiyaha ka soo baxay meel uu bay ka soo baxay لكن بدلاً لبده هجاميو إسبدلي لبده ومكلا شيقيان مكلا دعان لبده أمام بنسو جيدنا يا عنو أدين بوشي طبعا ما شاء الله سأقول لكم دورتي مدحوين حمدواني قاس مدحوين كوحيقين حمدي حكين حاج عمر عمي بدلاً مركي بادت كي تشوغي قرين خورو مركا إيا وناقا إيا دني مدا إيا سيدا الله سوغي أمني قدالكا ayadoo ra ay jireen lin ajnabi ah oo ilaalinaya dawladdi la dhisay waxa ku dhamaatay
أنت هاس أيام داود يا روح أنكوا سو جبا جبين إن وروح إن سو جاري أو أني دنك جس سو جد بني إن تلفيش كيونيفرسال استوديو هي سكوي على مجال هذا لندن ورك واحدين سو جيدنا يي أنا جو أهتلو وعي أنت وركن ورك حاجة هذي الله ودري أقول هذا أن مركل كل مدونه أنا جا يي أنت إجلاك يبقى هذا تبع وحنا دلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.